sharaxaadna ka siisaa dukaankan Neil Furniture waa dukaan aan kaaya adigoo bulshada Soomaalida sharaxaya waa dukaan Turkiga kii ugu weynaa hadda London laga furay UK-da wuxuu ka furan yahay ilaa iyo hadda November bishii sanadkii hadda la soo dhaafay dukaanka inkastoo UK-da ugu horeeyo kontani lix wadan ku kala yaala oo kale qaaradaha dunka kontani lixdaas wadan Turkiga koo uu ka aasaasmay wuxuuna kontani xoogaa sano ka hor ayaa laga aasaasay Turkiga meesha ugu warshada badan in gool bursa la dhahayo ayuu maxaa la manufacturerkiisa ugu weyn ku yaala dukaanka wuxuu ku takhasusay alaabta railwoodka laga sameeyo soo alaab hadda dhaqsi ka jabeyso ama hadii gurigaaga dhaam leeyahay iyo waxyaabahaas ay tuma affect gareynayaan biyaha iyo waxa ay tuu adkaysan karaa because railwood waaye marka alaabo badan oo noocyahaas taan hayna alaabta caruurta waan hayna babyasha hadda dhashay ilaa iyo kuwii waaweynaa jaamacadaha ku jireen kuwii arooska hadda geli lahaa kuwii cusboonaysiin lahaa waxay noqotaba wax walba waan hayna qadooyinkii fadhiyaashii maasha allah waxaan filayaa marin waxaa jira dhalinyaro badan oo marka ay guurka dabcan inay guursadaan inta badan waxay ka fikiraan alaabta gurigaada dhigayo wadankan ay ku joognay ingiriiska waxaa u qaaliya qalabka dhalinyaradan inta badan shaqeysa waxaa laga yaabaa inay lacagtaas u hayn marka dhalinyaradaas aan lacagta haysan ee raba inay isguursadaan oo kale maxaad u siisaa maxaa siisaa finance kaasaa waxa waa inuu u fududeeyo dadka aanan markaas cash ka wadaayn because markaas ay ugu daran tahay hoolkii aad kireynaysaa dadkii maxaa la dhahaa adii waxyaabo badan arooskii aad ku qarashay guriga aad kireynaysaa waxyaabo badan qarash badan ka bixayso marka alaabti waxaan rabtaa inaan si tartiib tartiib marka hore iskaga sii bixiso alaabna waan rabtaa inaan ku taalmo tahay marka fine interest free finance ka saasitaan oo sameynaa badana waa tahay waxa kale oo jira hooyada Soomaaliyeed oo marka qaar ku iska jecel inay bedelaan guryahooda ama alaabta iyagoo aan shaqeyn dabcan cayri qaataan oo la siiyo waxa laga yaabaa inay hagbada ku jiraan hagbada ay sugi lahaday isleedahay marka bedel iyaga laftu guriga iska soo baraxso maxay u sameysaan same qof walba oo noo imaado finance kaas waxa marka qof kara shuruud lagu xiraa shuruudu waxa waaye marka hore horto in credit kaaga inuu fiican yahay dadan credit kiisa fiicnayn badanaa ma aqbalaayo midda labaad waxa waaye anaka waxaan u keenaysaan proof of ID iyo proof of address bas waxa kale markaaga baahneyn waan ku tijaabineyna hadduu kuu gudbana waa kasaa alxamdulillah waaye okay marka imisa sano weeye lacagta ilaa 4 sano 4 sano way meeqa ugu badan laa tala qaadanay imisa lacag wallahi inta rabtid dukaanka dhahda dhahd wararnaa waa lagu ogeliyay okay waa tahay waxaan hadda u jeednay markaan fiidiyowga daawanaynay waxaad samaysaan offeriska aad samaysaan intaan u gudbin dhisanada aad haysaan maxaa kamid ah dhisan noocyaha dadku waxa laga yaabaa inay qofa uu wax jecel yahay waxaan hadda daawanaynay dhisana kala duwan dhisaynka ma idinka usoo daro mise qofka hadduu wuxuu dalbada loo sameeyaa maya markuu dukaanka imaado wuu ka xulanayaa designadii horena waan haynaa modern designka traditionalkii kuwii hore oo dadka jeclaan jireen mamooyinka kuway ka helaan kuwa xoogaa iska caadiga ah oo aan too much biraqbiraqi ahan dadka qaarkiisna biraqbiraqa iyo waxay jeceliyin glossiga waxa wax nooc walba waan haynaa waa tahay dabcan alaabtii baa laydin yihi alaab baa laydin ka dalbaday alaabta marka malcag bajaaj garaysaan markaad u deliver garaynaysaan markaad dadka wax xiraysaan UK-da gudaheeda meel kasta lagu deliver garaynayo waa free fitting free maxaa dhahaa interior designkana waa free oo qofa intuu ku imaado xataa dadka qaarkiis ma yaqaanaan cabirka gurigooda gabadha lagu soo dirayaa laba gabdhood haysana dukaanka joogo mid kamid ah lagu soo diraa gurigaaga ku cabirayso wixii ku galay ku sheegayso wixii ku qorxin ku sheegayso waxaasoo dhan waa free waa free of charge maana bixisid waa tahay maxaad offer u haysan dadka guriga Soomaalida marka ay qofku lacag badan alaab badan ka iibsado ma jirtaa offer isaad u sameysaan offer badan aan haynaa oo aan maalintii dhaweyd ba sheegay hadda bishaaneeto aan bil walba offer aan bixinaa oo cusub bishaan hadda offerka aan sameyno waxa waaye wuu dhammaan rabaa ilaa iyo dhammaadka bishaan waaye kursi mid kamid ah 3 seaterka oo sariirta noqonayo 399 waaye 399 Soomaaliga kaliya aan loo sameynayo dad kale ma loo sameynayo qofka hadduu alaab imisa iibsado adii maxaa lahaa interest maxaa lahaa sorry finance ka qofkii markuu iibsado 500 wixii ka badan waa loo sameeyaa okay yaa wixii 500 ka hooseeyo ilaa iyo alaabta markaas wixii ka qaadanaysay ilaa 2 bilood bar inay imaato mugtay badanaa Soomaalidu iska bixin kartaa okay wixii 500 ka yar tartiib tartiib taas ilaa iyo 2 bilood bar ka waa dad maasan tahay daawasha qiimaha iyo qadarinta mudada sida tooska ah looga daawanayo telefishinka caalamiga ah ee Kansas TV dabcan wixii aad su'aal qabto aad jeceshahay inaad weydiiso Maryan Maxamed ma tahay nin dhalinyaro ah oo jecel inuu aroosto balse aan lacag ahayn oo raba in alaabta
أفر السنة لسيا وترتيب ترتيبه بحيله متها هو سوماليا ولغة لفتيه وأنا شقين لكن عيال كأم عيال قالت أم على العقبة أنا هين لكن جعل إيه على طول كل أبارة أي كل حصة إيه إيه أما بالبل متها هسة أبس سوماليا إسلام تكمل صير ترى ربعين ولا ونقول ما تقول على الناس ولا نيمس فرنيتشر وحيد يارا مريم محمد وقبر سوماليا وكل من السنة يقضي في سوماليا وجعل إني إذا عاوزه سيدا شيكتي أفر سنة أيانا الوح أفر سنة يات كل حين كرت علابته لبن مرة هدية قالته تركن علابة أما شنكن علابة أما لحكن علابة لما نقول سودانية وحكل حسين مثلا إن نيد فريجر وياهاي تكانك أمية تركيا سيد لبوا سعنا قلب كتركيا لا كان نوع قلب أديش نار أنت بدل دول كم تشبه على هذا السيدة المشرقة مريم مريم ما هي سماح وارنتي أما نغسل بعض قف كجيل كرا أنا كوارنتي وحن بحنا أو تو يزا مانفاكتر كا بكوز ألابت حكي ماني ودن كالي كبلا وين يركبل مرتم على سين كرا لكن أنا كبكوز ألابت كمانو ويكو قناع سنين إن ألابت في عمتا هاي لبس أنا أغدي جندتك لكن وحن سمينا also extended warranty وحل دهايو وقف كأسك أهانتي سقادن كرا دوربا وانا شن سنة كاس جودرياشا سوري جودرياشا اي كان 10 سنه كو امادان بو واتا ومغليسان علاب هدي لو سيو مدلا با سنه هدي علابتاس كا جبتا محسو غاران سي لعق لاانا ايا لوو هجريا waxay kala faadmo no sheegtay in dhanka furshaanta in 10 sano la siin doono waxa la wada socona wadanka turkigu inuu kamid yahay hadal uu ku biiro doonaba in asladii ahay wadamada yurub laakiin waxa kamid yahay wadamada alaabtoodu ay quality ga leedahay ee madama Neil Fridgerson oo yahay tukaanka ugu weyn ee tukaamada ee Turkiga ee wadankan ee ku noolahay dalka Ingiriiska waxay kula sheegtay Maryam dukaankan in uu furan yahay nusqarni ama konta sano in ka badan inuu in uu furan yahay ama kumbariga Neil Fridger waxay kula sheegtay Maryam in konta iyo lix wadan uu ku yaalo hadaba it's not only wadanka ee joogno ee Ingiriiska wadamo kale oo baran ayuu ku yaalaa sida Europe America Asia Africa iyo Australia lamaantii baad dadweynaha waxa leena ku soo dhawaada hadii aad su'aal qabto ama aad jeceshahay inaad wax ka weydiiso Maryam hadii aad tahay aabe ama hooyo ama wiil dhan yar oo guursanayo dhamaan waxa leenahay soo dhawaada gaba furan ku soo dhawaada waatay ee Maryam hadda ku soo laabto intii hadda ee tukaankan ee inta badan ee Soomaalida ee waxyaabaha ay aad ku xiisayaan ee qaatan waxa kamid ah jiifka ee fadhiyasha hadaan waxaan sameeynaa waa good thing in ay waydiisay delivery ga badanaa waxaan ku dhahay 18 usbuuc qaata waa waqti dheer dadka qaarkiis ma soo wi karaan marka kuwa loo qaadno ogeyay oo dadka u jecel yihiin waan soo wada order gareen waxyaabo badan stock badan ahayna hadda waxaan sameeynaa usbuuc offer ka waxaan kamaa 7 days delivery okay todoba maalmood gudahiis soo qos buru marka loo helo jamaa doona halo assalamu alaykum halo adan waxna ha salaam aleekum ku soo dhawo barnaamijka aan ku qaadan dhigayna dukaanka weyn ee Nilis Furniture magacaaga ma hasan iyo meesha naga soo waswaa walaal wax ka soo wax soo qolo waxa macquul ka gal sidan loo soo diro ama ka gudbiyo waatay madan baa wadin doona madan suudan loo dirka taa ana ka hadduu qofka cargo iska bixinayo iyo waan u dareenaa dib ma laha laakiin credit check suudan meel ka fiirnaa credit check ma u sameeyo qofka ka baxsan UK da because wuxuu qaabilsan yahay UK da finance ka cash do ku ibsanay waay waxa waxa lagu yiraahdaa laptop lagu soo diri karo hadii aad iska bixin karto delivery ga laakiin sidan dan tan hadda deynta ah waxay ku kooban tahay kaliya wadankan ingiriiska ma santaan laakiin wadamada kale dukaamadoodu iyadu Sweden oo kale dukaan ku leedahay Sweden I think Europe kale Europe inta ah ma u kulahan carabaha iyo maxaa dhahane iyo Afrika iyo meelo badan ku leeyihiin oo kale Halo salaam aleykum Aleykum salaam waxaan ku soo dhawaa barnaamijka ee tan ganacsi waxa ka hadlaynaa Nilis Furniture waxaan maraynaa la socda barnaamijka ha waa magacaaga awala saadeer magacaaga magacayga ma waxa jeelida min xaqiiqda wanta waa tay waxa filaya maxaa su'aal qabtaa waxa filaya inaad
هو سوماليه تاي لندن ما جوجتو واد لا سوتا كل واد داوريس برامجكا ما حد جماعه ده سؤال ودي سو مريم انا بروح على الدور اه مريم وحي الدور بالدور بردرس كده ها والله هو ما صحيت بنت انا وسع ولا انت وسع ولا على التي في بقى باكينو علينا هذا قارئ وريتيد هذه هذا مودني من بسس بدن إيو ترين بدن إمارات موبايل ما مركب إيش كقرار هذا يقول سحريتيد أو سنفورك أنا سيف عنكو سيف فاهم كرو واتا وادم ما تنتهى تسوى من أحد جو لغة سواء إذا مقارب لندن ويجو غرفة قدر تعال إنا يرابسي بسين سوقت واتا مولوك سمالي آدو حيو جعل عيال بدن بهايستان سمتهم سريران عيالك لبرك وحامي مهايستان إزدو سارك ها دور ما هنا إلا إيش النوع؟ أوكي. هاد كوين كا يقابن كران المهيرير كنوعي بدنا هنا. أوكي. كوك نعيسان. جابر. بيكي. أبيش كون شو تقول؟ ما يقول ما هو كلا بيكي كلا بيجعل. لكن حج علي إن إني قاتل كلا رضو كانوا كن بعدا مش ولا شغلة يرى بنا ولا شيء أو ير ولا بنا يرى أساس مو بعدا مرك أرس قبر على قبر من سلة أوكي والله قبر أنت بدون دخلة قبر عبد أنا لكن ليش تينش كليكم حج علي أو كلا من أي قاتل أنت بدون عد عدان كج عدان كا قبر أنا مذولة يا قبر بينكيا عدان عدس ما يبون فابل كها سيد أنا أتقانا دملك كلا رجع على هذا أنا يبران ما بينا هي دملك waa taa dadka oo leh dadka ka jira barnaamij sheekada casiga ah todobaad kan ay ku soo qaadanayno ama ku qaadanayno kuna faradaynayno dukaanka weyn ee New East Furniture oo kamid ah dukaanada ugu caansan wadanka Ingiriiska ah oo dukaamada ugu weyn ee Turkiga lagu leeyahay qarabka gudaha ee jiifka ma tahay meel dhalinyaraha oo jecel u aroosan balse aan ahayn wax kharash ah ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo aan shaqo hadda hayn jecelsa inay gurigeeda alaab fiican dhigato bas tahay aabe istaanti kama sayrto rabayno masirta la abu dhigo dhamaan buu calaanahay ku soo dhawaada Nilis Furniture waa tahay mararay inta badan marka Soomaalidu ay guursadaan oo kale qofka maxaa laha xaaskii labaad inta badan waxa la sameeyaa kale daa boodi xabaal iyo in kasoo guurgeen la bedelo marka weyn midii baadan abayaal Soomaaliyeed oo guriga بدلها وبصيرتي سمينها. مسيرتي لا يوصلني إني عادي هذا هو بدلان بو. ما مويك عبر منك يجوعان بو والوك ع. هلا أنت سناك اللي جرسين. العادة كل جرسين هلا نمي. استغفر الله. وإيه ماذا أنت؟ لكن سنة سوالفك بدلان قريبة كلا في سالو. ده أنا الله بلا بس أنا سيد حسنو. أوكي. بس أنا ده سيرت زال حلي سيرت واجي لا سوالف. ها. سيرتي جيف كيف فرقي على تي هذا. صح. على تي هذا ما بدلان بس ترتيب بدلان. ترتيب ترتيب. way marka iyadana farsamada oo kale dadna laakiin in isku adeegtan Soomaalida oo kale marka guriga bedelayaana kale ilaa imisa muunaysan adii qofka markaas ay awoodiisa ku xiran tahay qarna qofka arosan kun isticmaalaan qarna afshan kun noo erto laakiin dadka arosan oo kale aniga ka daa ina arosto imisa u bixi kara walaahi alaabta ugu warrada ee ku xiran tahay haddii aad alaabta ugu qaliisan oo kale alaabta dhadhaadka dhadhaadka ilaa 12 ku gaaraysaa fadhiga jiifkii qadadii wixdan tokno baan ha inta weer oo rabaa dadka gabadha ay tiraadaan iyo inta weer shan waad diyaar ma sameyn kartaa marjaha shan waad sameyn kartaa daa inta weer gaaraysid shan kun marka wadiga jiifka iyo ma fadhi jiifka frame xaal wax kasta oo guriga jiraa ah wax kasta oo laadi qasaaladii alaabtiyo dhan macuunta ma samaynta macuunta iyo ma iibino iyo alaabaha oo alaabashin elektroniga ma iibino furniture bas leeyahay waxa ay iibino iyo carbadiyashi iyo waxyaabahaas okay fadhi jiif qado een ku ilmaha alaabaas hadda laakiin sawir macuunta waxa okay bas waata hello assalamu alaykum hello aad baan u dhawnaa daawadahaas een waata een
مدن اي هدي قفكو كتشيرو محلها باركريت عم كريتك سوسة فعلين محاوسة مزانقة مثلا مركز كاش كحوغا قفكا دو كاش بدني سنو نلا شيء ان لايك او كريت كان ان قد بوايو وحاسكو داينا ان العاية حوغا قيمة دي مسوسة مانو سدو او اوودو ان اما علابتا او قاتي علاب كرقي سنة او رادنو اوكي او كاش مكاو قادان ها لكن كاش ادي الا ايو افر بلود هدو ده هو كو بحينا شم بلود وان سوجينا alaabtii intee u maqan tahay ku imaaneyso laakiin badanaa finance qofka duusan gelin cash u badan tahay inuu aado laakiin finance hal company kariye ma door company oo kalena waan isku dayayna inaan qaadano marka hadduu mid ku diido waa jiraan finance company oo dadka bad credit kana yaalaan marka idinku company ku xirantayna aniga anaka hadda mid omni la dhahayo laakiin kuwa kalena waan rajaynaynaa inaan hadda dhuf een maxaa la omni omni ha okay okay was okay waxa dhici karta dhalinyarada oo kale in dhalinyarada duusan barakad ku jira laakiin uusan shaqeyn ha se marka meeqa uu qofku bixin kara bishii bishii adii aan qofki wuxuu qaatay ku xiran tahay laakiin 4 sano dawo 4 iyo 7 yahay oo alaab qaato shaqo no baano ha bishii ma qof bixin kara 4 iyo 7 ku bixinaayo waxay noqonaysaa adiga maxaa laha aday 8 iyo xogaha baan bishii ماشي. أوكي. لكن شنكو نوكا هادو قاطو عي. بيكوز أفر سنة وقيبنا يا سجلتني حوالي ميلا سكونو قني. 48 مان. تذكر تونكو قاطنا وحنا قني سعد لا لا بقول ميلا. بقول يحوجها. بدلنا لكن سبعة يحجعلي إن رخصيس كبحيان وأفر سنة هو بيجعلني قاطا. أوكي. بعد عن أدي لبس سنة كبرني يا وجينا اللي منا أيوة. هادو رفض بيتم ها ها نعيا. هادو أنت إن كريبت كا كل يوال وغان عيان. نيجي ولا بترسر على عكرتو. أوكي. waxay dadan leh bartamaha ka jira barnaamijka ganacsiga toddobaadkan inoo ku soo qaadanayay ama in kaga hadlaynay dukaanka weyn ee Nilis Furniture waxa martii waa gabadha sidaadka waxay si dukaanka kana mid ah howlwadanada maamulayaasha shaqaalaha dukaanka Nilis Furniture ee Maryan Ahmed Maxamed ee waa tahay Maryan ay dad badan dalga yaaba inay ku daawanayaan ama xayiska ay markay daawadaan ay isweydiyaan dukaankan alaabtan sidaan u quruxda badan aadkan u fiican ee maani waliba bisha dhan aad bixinayso state ka baan kale bisha bixinayso mudda farsana ku socdaas dad soo adeeg inta adigu dhanba ee marka ee qofku wax interest ma saarta soo baa interest free way finance kale waa interest free mid kale na hadda sidan ku sheegay oo fara badan aan hayna oo bil walba ofar cusub aan sameeynaa hadda iskuraasto ku sheegay qadada dhan 500 ah ku soo noqonay halo salaam aleekum السلام ورا بكسر دو تي في كارسن تي في ولو برامج كجناع سير طبعات كان ينيرس فرنيجر هذا ما حسن ما جاء عاجا يمشي الناس سوا سوا والله لو حنيم سوا عيا وطن كسر أفريقيا يعني كسر عيا وحنا كنا على سوا أفريقيا واتا برامج كمان سوا تا مرك ولا البرنامج كان لما سوا هاد دوا يعني أركي مرك لابد إن إم بدن بنا أركي waa tan natiiga tii dadka ayaga noo xalay Maryan waatay Maryan okay Maryan markaa maasan tahay tukaan ku yaala markaa iskuma bismaa ay tiin baa tukaan ku yaala South Africa may markaa ka wadanno u bogate customer ka yaa tuk ku bishay si uu ku dawayne samar ka xare walaal alaab ta saarana sidaan u heli kara South Africa sidii aan sheegay waxa UK ka baxsan waa la diri karaa Turkiga street looga dira okay laakiin cargo gas in iska bixiyaan cash in ku baxsadaan waxaan maray ila saab maglayso wixii ka baxsan wadanka Ingiriiska alaabtaada marka soo dalbato waxa laga dirayaa wadanka Turkiga waxana lagu deliver gareeyaa ama lagu geeyaa South Africa marka wixii information walaal telefoonka hoos soo wacashaan walaal aad ma nasan tahay marka walaal xaqeen iga la soo xiriiraa telefoonka hoos walaal telefoonka hoos ay walaal ma nasan tihiin aad tan iga helay thank you bye bye waxaad aad maraynay inta badan ee gabdhaha Soomaalida inta badan markii odag mid uu ka bedelo alaabta ta kale markii uu soo wal isku yeeraa yeele marka inta badan markay isla gabdhuhu wadaan odayaasha guud meesha imaadaan ee meena isku qabsan oran alaabta qaaliga ma tan qaaday waxa waa dhacdaa way dhacdaa markii la imaado in xogaha hata taas ma aanay qof kamid ku qaadanaya laa haytan aniga anaa ka helo isla qaadanayna saaxiibo isku dhig in maxaa laha neighbor ah in isku wax qaataan way dhacdaa waxaa marka inta hadda aniga waxa waa kuwaan ilaa November furan yihiin so intan la furan ka horan u shaqeynay laakin hore kuwa kale u shaqeynay turki kale
turkiyaal badan oo soo shaqeeyay 3 ilaa ay waan soo shaqeeyay hadda 3 years oo ku jira shaqadan iyo xogaha almost 4 sano. Assalamu alaykum. Okay, marka hadda fiiriso Soomaalida inta badan inagu Soomaalida wada kale joogno Soomaalidu waxay aad u jecelyihiin markasta inay guriga qurxiyaan alaab badan ay ku isbingareeyaan lacag badan dhigaan marka farsan balo kale xilliyada saa u sheegtay 2 sano mar la bedelo marka waxyaalaha ay Soomaalidu aad u jecelyihiin maxaa ka mid ah xiisayaan inta badan ka iibsadaan fadhiyasha aan hadda waxaan uga dhignay waa qiimo dhimista fadhiyasha iyo qadooyinka iyo alaabta martida lagu marti qaadayo oo dadka marka ugu hormaraan laakiin sidoo guriga hadduu leeyahay ama yar yahay maxaa qof aan u dirnaa oo soo cabirayo anyway UK ay joogaan sidoo u sheego wixii inuu deeqayna in kale because hadduu guriga ku imaado ku deeqin khasaare waay ya mid kalena Halo salaam aleykum عليك السلام ورحمة الله وبركاته. كسر برامج كورالا. حاجة ما يسويها سلام مع سلمى عادل ومشك. مدى عيب احلى لا فردوس حن كاسوا هاي سومين لام بالقولي. فردوس سومين لام بالقولي ما شاء الله سودو فردوس يا عبد الله كوهم بنين يا غالب سلام. وانت هاي. هاي عرفت حفيد هو دايم يصير. حاول وان دايم ان بدل ناس كبدوا وانتوني مرة من الله حبت لكن هي سورة الويدي. هاي. marka halkii laga soo xiriiray laga hadlayaa baa baantaa alaabna waxa jibsato meel baantaa inta sagaada haa waa marka aad ma hada rabtaa inaad aroos cusub ka shoo masuulada ku jiro alaabta si bedel yahay waa aragtay kulli halka ay jiraan neewan okay shii si gaar ah kulli aroos cusub marka waata walaal ee lambar ka soo socda waxa aanu maasan galan halka idan ka lambar yar baa lambar ka soo socda haa waxa ka soo haa haye bay salaam aleekum sorry maray inta badan gabdho Soomaalidu marka soo wacayaan wax xishoodan markay arooskii waxa ma jecla wada kan ingiriiska inta badan inkastoo Soomaaliya walakin duwan yahay horta you know dhaqanka halkan wada kan wada duwan yahay halkan marka la isguursanayo gabadha iyo wiilku lacag isku darsadaan waxa shir gareya waxa saasi talab bartay waxa shir gareya laakiin wada kii marka tagto wax kasta aad ninka bixiyay way haa ninka wax kasta bixinaya waa ceeb gabar iyo lacagteeda bixinaysa saasa fiican sidii hore traditional cafe marka marka aad leeyahay gabadha aad ku yimaado iyaa ugu qoray credit min siyaas waa saada sheegayso waa qofna isku qoraa doorabo finance ka in crasta qofna qad in jiifki isku qoraa shir garanaya ha waxba isku darsanaya waxa isku darsanaya waa fiican tahay xaalaha la dhacda ma dhacda in for example gabadha email-ka for example gabadha bixisaga waxa dhama mariso waa dhacda haduu email-ka for example bar credit ku jiro kale inta badan wiilashu waa kala warta ana لكن marka inta badan inta badan uu shaqeynayso gabar iyo wiil for example kala aroos inay galaan rabaan oo wiilkii noqon bar kirita gabadhii maxay marka aaminaysa maxay xornaysa meelisha badan aad isa sameeyaan inta aanay hadda arkay waay kaashi u dhiiban markaas wixii badan aad u salaaysana hadii laa wiil sanin gabadhii markaas iska dhiibay gabadhii iska galeyso laakiin marka wiilkaas ku fiiriyo ko okay wiilka bilaabka baad iga oo ahay okay assalamu alaykum halo hadda waxna marka gabadhii iyo kala wiilkii saan u sheegnay waxba qaybsadaan inta badan marka wiilka duub baan kadib ku jiro gabadh marka gabadha isku fiirisa gabadha haday socod marka waan hooyo ama hooyo ayay yaasiyo hooyo inkana badan ma sha Allah way ma sha Allah badan oo yuma waadi waxdu ma arkaan okay was ilaaliyan ma aha saxa iska ilaaliyan xoga ceeb bal warka ayaashna ayaashna sidoo kale ayaash marka hooyo kala soo dhaafay kadib waligaa لكن انت بس قال لي ان شاء الله لكن ما بعرف ايش
marka waxa u badan dhalinyarada u badan noqon dadka aan inta badan kreditkooda ficneyn badana qaar waxay jecel yihiin alaab alwaax oo kala ma telefoon. Halo, salaamu alaykum. Walaal ku soo dhawow TV-ga Carlson TV barnaamijka noo socota. Magacaaga aad mahadsan iyo meesha naga soo asoolaan. Walaal waan soo dhawahay, magacayga Xamse Cali weeye, Hargeysan ka soo hadlaya Soomaaliland. Xamse ayaa idinka xageedka halo xamse walaal codka waa duubaya hadaad Soomaaliland hargeysa joogto waa ku soo dhow barnaamijka. Halo, hay walaal waa ku soo dhowahay. Waxaan doonayaa walaal xageed u tahay Hargeysa? Hargeysa waa tahay. Marka ma waxaa tahay hadda wiil guurdoon oo raba inuu alaabta gabar u dhigo, mase waxaa tahay nin la weeyey oo raba gabadha inuu maseertir u sameeyo? Mase guriga uu dhigay xamse maya hadda u digay wacyi tiraa nin guurdoonada ahay. Laakiin hawkan qofku markuu halkaas uu joogo Hargeysa, qofku sidoo geeri karaa dukaanka Hargeysa ma Soomaaliland ma ku jiraa diyaaradda. Waxaa waa lagu soo dhigayaa maxaa dhahaa Turkiga lagaa dalbaday alaabta, kabacdana waxaa Hargeysa lagu keenaya alaabta, waxa lagu keenaya Hargeysa lagu keenaya. Haa, walaal. So marka khad telefoon telefoonkaas waa soo galaysaa news for news design waxaad kala soo gali kartaa online soo fiirin kara online ka haa, waa hena newsfurniture.co.uk waa haa, waxaad galaysaa newsfurniture.co.uk waa galaysaa haa, online kana ka fiiri yaa walaal, online kana ka fiiri telefoonkaana soo wax online kana ka fiiri saadaan ku raaxaysaa newsfurniture waa galaysaa magarad ka baalina telefoonka waa soo saaray aad baan maasan tahay xamso hariyo wal hay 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 thank you very much ee igasoo rag waxayaan markuu ninku rabo inuu guursado kale xamii weyn iyo kabiinka soo gaama gabadh kale ku faahanto qalabka loo dhigo iyo lacagta lagu isbeen gareeyay marka qofku fursad markuu hadda Soomaaliya joogsiida wiilkaas u hadlay inuu wax kasta yagoodo bixiyaan weyn deynada ma qaadan karaa ma ogtahay ma sax ee halka laakiin qofkii waxa laga yaabaa gabadhu helo inay fuud tahay ama de uu ku soo qaato deynta ku qaadanayo $100,000 bixiyo guriga dhan alaabta dhigayo ama gabadha ay wada qaybsadaan. Ma la oran karaa guurka Afrika gaar ahaan wadankeena Soomaaliya iyo guurka halkan waxa fudud guurka halkan maya, laakiin kharashi kala badan inta ogow hotelka kuma kireyn karto adiga maxaa dhahaa finance waana markaas dhiibta yaa gabadha xirteen isqorxisay isku qorxinayad mayna wada dhiibta marka waxa leedahay 10,000 oo baan ku bixi kartaa arooskaas 10,000 ku bixayso 10,000 hoolka kiriskiisa bisle 10,000 baan marka waxa waxa weeye adigu waa waxa weeye waa 10,000 doornka wax badan ku bixinso Soomaali Afrikadaas kale wax yariis marka halka soo qaada 10,000 oo doolar ba arooska halka ku bixaysa arooska uu marka gaabgaabiya oo alaabta taa finis u soo qaadso ma oo isku jirin 10,000 ku daraati fadhig waxa marka la dhahayo hoolka iyo waxan ka wadaa hoolka iyo gabadhi waxa iskaliile marka furniture marka waa inay mintaqana tartiib tartiib loo bixiya wixii savings go'dan wuxuu ku baxay dhinacaas kale. Halo, salaamu alaykum. Alaykum assalaam. Ku soo dhow barnaamijka walaal, xageed ayaa soo saaray magacaaga walaal? Waxaan ka soo hadlayaa degmada Kooxda, waxaan ka soo hadlayaa waa nin yahay Cabdirashiid Deeriye oo gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa ka raba alaabta. Waa gartay waa tahay Cabdirashiid markaan u baahnaa in dooca laygu keeno alaabta in dooca laygu keenaan u baahnaa lacagteeda meesha ku shubi lahaa iyo ridaa kala xiriir waa doonaya. Waa tahay Cabdirashiid diiray maasan tahay alaabta boocana lagu geynaya waxaad soo wareegtaa telefoonka hoose ama onlinkaad ka fiirinaysa alaabta aad u baahan tahay kabacdina waxaa lagu soo saarayaa diyaaradda lagu soo saarayaa waxaa lagaga dambeeyaa dalka Turkiga lacagta
حي نيرس فرنوجل ما دام أي سومالي بيسس بدن بيسس كده سومالي وبدين هذا أسد وجهته حي حوي قشها سوس صندها ده من مو إيه حرمة كفرته وادع كرتان مقدشو هرجيسا ماشي نقطه إني كفرتان لكن كل هذا وجهه ضد بدن سومالي كسوعت معي بدن حوي أنت سوعت أنت سومالي وبدين هنا تلفون كم بالك ما عليك سوى عدد بدن سومالي أفريقيا ذكر الجوان so waa ugu dhinaca adiga kale waa tahay marka hadda aad fiiriso dadka Soomaaliya maxaa la finansiga aan balacagtan deynto kala Soomaaliya waa bilowda bangiga weyn ku jira Baslaan bangiga kale in markii xagga laga furto isla lahay alaabtan waxaan dadkii oo guurku ku adka oo qaras laanta aha inay markii la raado alaabta deyn baa laga siinaya alaab maxaa la $5,000 for free ku qaata bishii wax bixisan $10 bixiya ha waxa guug soo badanaya waa dhay kartaa inuu bato waaba wax fiican qeyr badan soo badinayna haday guurku waxaanu laalka badan dadka badan waa tahay baa ruux martimaa ka jirnaa inagoo gabagaba ah barnaamijkii ganacsiga oo todobaadkan aynu ku soo qaadanay dukaanka Nearest Furniture oo kamid ah dukaamada ugu waaweyn dalkan Ingiriiska ahna dukaan inta badan dadka caawiya aanan haysan lacagta ay alaabta ku dhigtaan haddii aad tahay wiil dhalinyaro ah oo jecel inuu guursado dabcan si aan ahayn lacagtii uu ku guursan lahaa ma tahay aabe aan lacag badan haysan oo guriga ku bedelo mase tahay aabis kale oo Soomaaliyeed oo midii labaantuu guursaday ay ka masayrtay xaaskiisa oo jecel inuu masayrtay guriga u sameeyo dhammaanba jawaabtu waxay tahay haddii aadan lacag haysan Nearest Furniture ayaa ku caawin doonta halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam ku soo dhow barnaamijka barnaamijka soo taa haa wala saxo kudhow ma sha Allah magacaa wala Cabsaa Yasiin wa in salaamay adeeyay Cabsaa Xayrida salaamu Allah suu dambay jawaa waa taay Cabsaa waxa fiiray barnaamijka la socotay meelad guursata habta masatiir labaad barashay xarunta ayada masatiir fiiso masaxaas ka dib dalad guriga masatiir dowladay wadi dalinyar ahay alaabta meesha ay qancisay ma sha Allah waata marka waxa ku jira waa hami guur baa ku jira meelad guursato hami guur baa ku jira gabadhina ma hayo qofkan iyo marasta diyaar mu tago aad ku qaatay alaabta iyadoo amsaar ta qofta mar hore la tagay ah waxaan filayaa gabadha sidaa ugu waxba badan halka soo fadhida dadan ma u dafay moqta ya aad dhamma sataa raad dhamma sataa miyey qasdi walaal kale marka barnaamijka inta badan ka soo ama TV ka soo dhaw muuqato halo salaam aleekum salaam ku soo dhaw barnaamijka waraal barnaamijka waraal barnaamijka ma fikra haa ku jirtaa si toos ah magacaaga iyo magacaaga soo raal salaam aleekum waxa la yiraahdaa waxa ka soo hadlayaa kooda kamaradda xarafta dibey dibey waa yaa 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 dareen farxad leh barnaamijka wala soo dhaweeyaa walaa xarigaa kaliya soo galtay aan helay lambarka shirkadda dadka asalaha aan hayna xaal xadareeyay aan wakiil la raadiyo soo galtay waata dibeeyo ku fara way walaal telefoonka hoose laga soo wada hadii kale waxaad ku soo qoraysaa nearestfurniture.co.uk website-ka gal kaba halkaas ka soo furnishka hadii kale dadba soo wada marka hoose oo u dambeeyo 63 wala aad ma sidaa dib wax filaya inaad ku furayn dibeysa dibeeyo ku furayaa sax dadku aad bay u xiiseenayaan qalabkan aadka u quruxda badan wiilkaad maqlaysay horta inta badan TV-ga aad balaga daawada maryanay isis badan baad ka sameysaa badanaa wax badan markaad suuqa marto dadku ay ku arkaan meel ku oranaga ah gabadhii maryan xayisiska sameeyay waa isbedelaa markaa suuqa banaanka taaganay iyo suuqa taan dad qarkiis laakiin xogaha lagu fahmayo sax waxa la hayaa ku akhaanta ku akhaan caawa markaa saakinisa waa tahay baa waxa ku jirnaa gabadhii barnaamijkii aan ku soo qaadanay barnaamijkii ganacsiga todobaadkan inuu kaga hadlaynay Nearest Furniture annagoo weliba dadka Soomaaliyeed aanu
usurbinaynay alaab raqiis ah oo dabcan xataa deyn aad ku qaadan karto haddii aadan lacag haysan. barnaamijkan oo caadi dadkaaga barnaamijkan igala qayb qaadanaysay Maryan Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo la shaqeysa ama ka shaqeysa ama ka midaba dabcan mas-uuliyiinta community way nearest furniture. Maryan, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, maxaad gaarsiinayd fariin? Waxaan dhihi lahaa dukaankan waa dukaanka hadda ugu cusba oo hadda alaabta Turkida keenay. Alaabta Turkidan waa la jecel yahay, kuwii hore waa laga baxay, kan soo booqday maada. Waa tahay dawlad, aniguna waxaan igu leeyahay ma tahay wiil dhalinyaro ah jecel inuu guursado balse aan lacag hayn, mase tahay hooyo Soomaaliyeed oo jecel inay alaabta iska bedesho, mase tahay aabe Soomaaliyeed oo midii labaad intuu guursaday islaanta ka maseerto oo raba inuu alaabta bedelo, mase tahay aabe Soomaaliyeed oo hooyo oo la jeclaaday reerkiisa iyo xaaskiisa inuu ka bedelo alaabta, mase tahay gabar intay soo aragtay guri kale quruxdiisa jecel guriga inay quruxsato, mase tahay wiil iska habula ah oo rabaa inuu guriga alaab dhigto? Haddaba haddii jawaabtu haa tahay, waxaanu leenahay soo booqo Nearest Furniture ama soo wac telefoonka hoos ku qoran, waxaad heli doontaa jawaabo waafiya. Waliba adigoo alaabtaas oo dhanna ku qaadan kara qiimo aad u jaban ama laguu siin karoba dabcan deyn ama inaad tartiib tartiib u bixiso iyadoo muddo 4 sano ana wax lacaga aan lagaa qaadin oo lagaa qaadayo lacag yar marka la xisaabiyo alaabta aad qaadatay. dawlaasha qiimaha qadarinta magaalada Mudan oo intaas ayaa kusoo waafmeeraya ama kusoo waafmeeraynaa barnaamijkii aanu toddobaadkan ku qaadanaynay dukaanka weyn ee Nearest Furniture. barnaamijkan waxaa idiin soo tegelaya anigu waa Maxamuud Maxamed Xasan, waxay kaga qayb qaadatay walaashay Maryan Axmed Maxamed, waxaana dhanka farsamada fadhiya Injineer Cadaawe. intaanu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo dhilla. sidaas iyo isarag dambe waxay salaah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta waxaa idiin wadaa dukaankii dukaamaha ugu weynaa ee Turkiga ee la magac baxay Nearest Furniture Design. Nearest Furniture Design maanta waxaa idiin kaga furay London UK, especially waxaa idiin kaga sii furay Edmonton. wuxuu Nearest idiin hayaa alaabta Turkida, alaabta ugu adkeed, ugu fiicneed, ugu qurxooneed, design kasta aad ka helaysid, ha ahaada jiifafkii, fadhiyaashii, qadooyinkii, kuwa ilmaha xataa xataa ilmaha hadda dhashay babyaasha yaraa waad helaysiin jiifafkoodii. si fiican ayaa idinkugu sii faahfaahin doonaa insha allah. sidaa idiin sheegay waxaa idiin haynaa qadooyinkii aadka u qurxoonaa, kuwa ugu qurxoonaa hadda Turkida designka sameyso. waxaa kaloo haynaa fadhiyaashii maryo oo aadan horo aadan u arkin oo kale ayagoo la sameeyeen. si fiican hadhow idinkugu sii faahfaahinaa waxa oo dhan. haddaa aragtiin jiifka iga dambeeyo, jiifka boqortooyada waaye, si fiican u fiiriya boqortooyada jiifkoodii, armaajooyinka si u qurxoon yihiin waa arkaysiin. waxaa kaloo haynaa waa u arkaysiin intaanoo dhan waxaa waaye kalarada aad ku samaysanaysiin hadhowd markaa imaatay inaad kala dooranaysiin kuraastiina kalarada ay noqonaysay. caddaan keliya ma hayno, sa aad arkaysid badanaa dhinacaan waxaa waaye caddaan, alaabtooda caddaan waaye. gadaalna haddaad sii fiirisid corner designkan hadda wuu weyn yahay, waa dhihi kartiin sidee anaga gurigeena u deeqayaa kan, laakiin haddii aad fiirisiin waa kala bixbixin kartiin, qaarna waa iska reebi kartiin, qaarna waa qaadan kartiin. gudaha sii galno, gadaal maxaa yaala? jiifafkii Soomaalida jeclaayeen, kalarkii aan jeclaanaa yaal intaa, yaa muraayada waa inaad gabadhi isku fiirinaysay, xataa yaan dhihin gabdhihi kaliya, raggii xataa muraayada isku fiirinayaan intaysan bixinin. gudaha haddaa galno nalkii, haddii nalkada idinka damsan yahay sidaa wax walba iskugu aragtiin, meeshii xaajiga surwaaladiisa suran lahaa, taayaashiisa suran lahaa, waa u jeedin sariiraha, waa sariirihii kor loo qaadayo storageka hoosta ku lahaa. haddaa aragtiin storageka haddaadan rabin waa laydinka bedelayaa. wuxuu leeyahay madax oo maro ah, dad badan waa ay imaadaan waxay dhahaan madaxa leedarka mana laga bedeli karaa, maro mana laga dhigi karaa. ha kalarkaana maahayna ku qaatid, haddaad jeceshahay kalarka iska bedele, laakiin kalarkan waxaa loogu doortay armaajadu way igahay.
هذا واحد كهل دونا متكي أوه قال سنة أوه فيعنا ألعاب تان سمينه وحساس ويا هاي وألعاب قعنتها لوسمي كل جيس هذا أرتين كيف كاسرتو قعنتها لوسمي جودي هذا ابن سيتو صح جودي هذا ده قالنا أدو وين هاي نالك ولا هاي درور كيرا أو ألعاب تيريسة كقولنا نسين سكسامي هي إني ألعاب يريرا كقولنا نسين ولا هاي لنا عن كلامه وحكوا هستا شل ذياشي